رئيس الوزراء ودن كيتوبيا بي أحمد علي أي وراغ جبادة أو ديري مدحوينها ودن كجبوتي إسماعيل عمر قيلي إساقو وقد قيون فراحة كرابو حرق داغية دبلوماسية ديد كردن كاسو مالي لان سيد أو كالي وحاي دولد إيتوبيا كوك عصر دي عطسيقيا ها إنا جبوتي دكتسينا يسو أي كتناسو شوه شيسك سو مالي لان رئيس الوزراء بي أحمد أيانا كباري ريا قوسيقا سو مالي لان يسافكارات كي مدحوين بيهي hadaba muxuu uga dhigan yahay Soomaaliland dhawaaqay Ethiopia ma joojin doonta Djibouti dhaqdhaqaaqyadii ka dhanka ahaa nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland warbixintan ayaynu ku falqayneyna wadanka Djibouti ayaa tan iyo markii ay madaxweyne bihi iyo raisul wasaari Abi Ahmed wada galeen heshiiska isafgarad bishii koobaad koodeedii waday dhaqdhaqaaqyo ka dhana xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliland iyo heshiiska kan sidii uu isu hortaagi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hase yeeshee haatan waxa uu ku guuleystay isku daygiisi ugu dambeeyay oo ahaa dawladda Ethiopia inuu siiyo dekad wadankiisa ku taala si uu uga soo horjeesto aqoonsiga Soomaaliland iyo horumarka labada wadan ay ku heshiyeen haa ila wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqaal helayso ayaa sheegay inuu digniin kama dambeeyso u diray raisul wasaare Abi Ahmed madaxweyne Geelle isagoo ugu hanjabay inuu biyaha iyo layrka ka jari doono hadii uu ka bixi waayo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah Soomaaliland iyo heshiiska Ethiopia raisul wasaare Abi Ahmed oo uga xog waramaya madaxweyne Geelle hadafyada waaweyn ee ay isweydaarsanayaan Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in aanu doonaynin dekad la siiyo iyadoo oo dhan gaala laga leeyahay hase yeeshee Soomaaliland iyo Ethiopia ay isweydaarsanayaan hadafyo ay boqolkii sanadood ee ugu dambeeyay u soo samrayeen wararka ayaa intaas ku daraaya in raisul wasaare Abi Ahmed uu sheegay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee dawladda Djibouti ay waday muddada 3 bilood ah inay si gaar ah isha ugu hayso dawladda Ethiopia ayna u roon tahay inay faraha kala baxdo Djibouti nabadgelyada Soomaaliland iyo heshiiska isafgarad ee raisul wasaare Abi Ahmed iyo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi dhawaaqay dawladda Ethiopia ayaa dhinaca Djibouti ka aguldaro diblomaasiyadeed oo ay rajadoodii ugu dambeysay ka gaareen halka ay dhinaca Soomaaliland ka noqonayso walaalo wada jira oo heshiiskii isafgarad ee ay wada gaareen wada ilaashanaya iyadoo Soomaaliland ay 37 sanadood ugu dambeysay doonaysay aqoonsi caalami ah halka ay dawladda Ethiopiana u soo xusul duubaysay boqolkii sanadood ugu dambeysay fariisin military oo sii kulaalaya biyaha badacas madaxweynaha wadanka Djibouti iyo diblomaasiyiinta la shaqeeya ayaa waxa ay ku qasbay yihiin inay haatan joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka heshiiska isafgarad ee madaxweyne Bihi iyo raisul wasaare Abi Ahmed iyadoo xeeldheerayaasha siyaasadda geeska falqaya ay u sababeynayaan inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyadaasi maadaama oo dawladda Ethiopia ay siiso laydhka iyo biyaha oo muhiim ah wadanka Djibouti waxaana halkaas ku soo afgooyay sida la filayo wajiyadii badnaa ee madaxweynaha wadanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo tan iyo markii ay raisul wasaare Abi Ahmed iyo madaxweyne Bihi heshiiska wada gaareen bixinayay dadaallo diblomaasiyadeed oo ka dhan ah aqoonsiga Soomaaliland iyo damaca dawladda Ethiopia dambaalka digniinta iyo hogo tusaaleynta isugu jira ee Abi Ahmed uu diray madaxweynaha wadanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa uga dhigan Soomaaliland iyo Ethiopia ba guul diblomaasiyadeed oo ay ka gaareen hadafkoodii iyo heshiiskii ay diyaarinayeen muddada 3 bilood ah oo la filayo in toddobaadada soo socda ay labada dhinac si rasmi ah u kala saxeexdaan dhaqdhaqaaqyadii madaxweynaha wadanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ku joogsan doonaan sida xeeldheerayaasha siyaasadu saadaalinayaan dambaalka uu u diray raisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abi Ahmed Cali wixii wararay ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinahaena soo aad Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta ah iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee fowd ay nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwa Chaale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.